awooda la ka raali noqdo ee meeshaasi xildhibaano way ku shirsanaayeen qaarna way deganaayeen waxaana la sheegay sida aad maqasheen waa goob jooge xildhibaanadii ka soo horjeeday dastuurka federaalka Soomaaliyeed ee in macnaheedu wax laga bedelo waxaana la sheegay in maxamed abdullahi farmaajo xildhibaano uu casuumay ilaa 200 ku dhawaadna ay la kulmeen raali ahaada wax yar dulqaata fayruska ay ugu furan halow labadeena ismaqlayna maxaa ku soo kordhay dhacdada hotel SYL halow maxaa ku soo kordhay dhacdada hotel SYL life baan ahay labadeena kaliya ismaqlayna kow waa gartay maxaa ku soo kordhay macnihii dadka meesha galay nooc ay yihiin kuwa ma arkayse macnihii ku jiray nooc ay yihiin maxaa laga ogyah qaraxa kale macnihii ma banaanku ka dhacay mise gudaha hoteelka way waaya aad iyo aad baad u mahadsan tahay warbixinta taktaka waa kaa sugaynaa insha allah walaalayaal ee ma arkayse macnihii sirdoonkaasi wuxuu mar kale xaqiijinayaa in qarax kale uu dhacay sida gabadhii hadda lifeka ku jirtay ee caddaysay in qarax kale ma arkayse uu ka dhacay hotel SYL haddaba annagu mar kale haddaan ku noqonno soomaalidu waxay tiraahdaa rag amaantii meer sharriye ismaala dhaama dadka qabiil bay ku mashquulaan waxay is yiraahdaan ninkan digil iyo mirifla u doodaa keliya ma ahan war xalay waxaan saaka idin la wadaagnay in xarunta hay-adda NISA qaranka Soomaaliyeed ee loo garan og yahay Habarqadiijo in saraakiishii joogtay xalay toole la fasaxay oo lagu yiri guriin iska aada ma dhacdo inta badan saraakiisha in la fasaxo dhammaantood ilaa iyo mission ama howl ay jirta ma ahane muuqaal baan soo duubay muuqaalkaasi tirsigiisu waan sheegi doonaa oo waxaan soo dhigay halka loo yaqaano baraha bulshadaan soo dhignay saakay sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay anoo weliba gaari saaran life waxaan idinkula wadaagay nimanyahow waxaa la diyaarinayaa cabsi baa jirta qaraxyo ayaa la diyaarinayaa tirsiga muuqaalkaasi waxaa weeye xogta xarunta NISA iyo saraakiishii la fasaxay 2876 muuqaalka ah tirsigiisi ayaan saakay ku sheegnay in howlgal uu jiro oo la isku soo maqan yahay haddaba xildhibaanada labay u kala miirmeen markay ugu dambeysay doodaha maadaama laba ay u kala miirmeen sida xaadoole iyo kuwo badan waxay yiraahdeen madaxweynaha awoodda loo geliyo oo dastuurkan ha la laalo kuwana waxay dhaheen maya annagu federaalizmka wixii lagu heshiiyey 4.5 ayaan doonaynaa wax kale oo na maraya haba yaraatee male haddaba waan eegi doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo ma arkayse war baan raadinaynaa halow halow ha maxaa soo kordhay aha okay way sheegtay hebesay warka waayay sirdoonka SMC wuxuu tilmaamayaa in qaraxa hadda al-shabaab ay sheegteen now waxayna sheegeen in ay ka dagaalamayaan hotel SYL su'aal marka adiga isweydii hotel SYL oo ku yaala madaxtooyada afkeeda kontaroolada ugu adag yaala sideeba macnaha al-shabaab uga dhex dagaalami karaa haddii aan loo fududeynin marka warka aan sheegayna inuu isleeyay ma aragtaa Do you see it or not? macnihi NISA in laga soo abaabulay mishinkan xalay oo saraakiisha la fasaxay warka aan idin siinayno fiiriya idaacad sheegtay ma jiro in saraakiisha xalay la fasaxay ee Habarqadiijo marka la fasaxayana annaga sirdoonka noo sheegay waxay nagu dhaheen saraakiishii waa la fasaxay saraakiishii mar haddii la fasaxayna dadkii waaweynaabaa meesha soo gelaya howl baa meeshaasi ka socota oo la wada fulin doono macalinow kuma dhihi karno meeshaasaa lagu dhufanayaa meeshaasaa mishinka laga fulin doonaa kuma dhihi karayno
جامعه اس ام سي وحن كو حقيقين كرنا لكن اد شيغي كرتان ان ميشاسي قولي دورك كو جيري يا مهد صلاه شر اي كو قادنايين ابابل ميل ويراري دونو ساسان لا اي شيغاني وانا شيغي وانا كان مركا هدا الشباب اولريدي اذا عدى سو فريستين وحي دهين انغا كدنبين هو اس الشباب مركا ما اسكو دل ديلايا ما اسكو دل ديلينا ولا ليال ماركي سمعني وركو جوكت جوكتو وحاوي ماركي سير دوند وي سو وقت ما ين عاو سيجاره هلو هلو ويا لبدينا اسم اس واي لبدينا اسم قليني لايف ان كجرا اس واي ال معني يا سي وحيين يا قلي كل ماي وما لبدينا اسم قليني بس سوق مركا قلدي وي غشاي لكن يا كجري اوكي ماشا حوالا ميا كشراي او كليا مسح اللبانو نوي كجرين او فدرالكا اوكي عبد الرشيد جلاي اللبان عبد الرشيد جلاي داقدو كسو بودي عرالي حقاي وردا وعمي ماركي سي معني ياكل الله حسي كرا او كجري هاي هاي اللبان ايد وبدانا كجري ميا marka rasaasta gudaha hotelka ka dhacaysa Soomaan okay marka ma laga yaaba macnaheedu xildhibaanada iyo masuuliyiinta meesha ku jira in maarkaysa macnaheedu wax yeelo ay gaadho mar hadii gudaha loogu galay marka jawigu qasay Soomaan hadda goobta way demul jadiid دولة دودو آوي مرك عيدا مضي مو درين ماشا مسا او مدرين مسا او كفير صنايان وحنا غاقاي مالي بابور حيما يسايو عبد البليال دولة دم صوت درتاي مالي مرك ممو دا ادي قداها كجرتا نسا حالي سراكيش والله فصحي سيدان ايلا يشاك ماشا مرك شرقين وكجري ارين تالا ابا بلاي اوكي وي وحي سوكرنا ان شاء الله تعالى ويسلي جوجنا ان شاء الله اي وي ولا ليال حساس تصيحن بي اودع عيسى هوتيلك قديسي هوتيلك وحي الحقيقي سيدة سردون كان حقيقينا ايان هادا ان اي كشرايين حلبانو يوليبا ماركي سيباش حوالي الان هوتيلك وي qayb waxa weeye shirar gooni gooni ah waa lagu qabsan kara hawaadle way ku shiraayeen hotelka maadaama xaaladooda magaalada beledweyne ay kacsan tahay oo 16 saacadood lagu dagaalamay gudoomiyihii hore ee jayta uu hadlay yaani hawaadle iyaguna waxay ka shiraayeen masiirkooda macnaheedu magaalada beledweyne ama gobolka hiiraan waxa ku dhaawacmay xogayaha gobolka banaadir oo u dhashay beesha hawaadle waa dhaawac la yiri ninka la yiraahdo Faisal Araale nimay dhahan oo u dhashay beesha Hawaadle isaga waa dhaawac qodobkaasi warbaahinta SMC way xaqiijinaysaa waxa meeshaasi ku jiray xildhibaano aad u tir badan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo qabiil walba isugu jira xildhibaanadaasi laakiin mabda' baa mideeyay waxay ka soo horjeedeen dastuurka cusub ee Soomaaliya loo sameynayo waxayna taageersanayeen federalismka sida farmaajo u aaminsan yahay waxaana xildhibaanadaasi macnii ay ka mid ahaayeen xildhibaanadii maxamed abdullahi farmaajo gurigiisa sida la sheegay uu casho ugu sameeyay ama afur ugu sameeyay oo ma arkayse macnihi ay ka wada tashadeen sidii dalkan loo difaaci lahaa deetana
baarlamaanka Soomaaliya doodoodu ay ku cadeeyeen in dalka dastuur cusub suuragal aan ahayn in loo sameeyo in la badbaadiyo ay tahay marka ee dastuurkaana demul jadiid baa doonaya in ay markaysay marsiistaan diktatooriyad sheekada meesha taalla waxa weeye cadii hoowaanku cunay ama waanku ciideeyay ama diktatooriyada ayaan meel marsiisanayna si doorasho dambe dalkan aan uga dhicin haday dhacdan anaga aan ugu guuleysano ama dalka Soomaaliya dagaal sokeeye ayaan u gelinayna qas iyo fawdo haday xil dhibaanadu qaar la dilo qaar la dhaawaco de wixii dib ay u dhacayaan dadkii ka soo horjeeday dastuurka hadhowdi Xasan Sheekh Maxamuud sida uu yiri dubaha kaliya hal mar la igu dhufto ama tirada had dhamaato ama ay isad dhamaanin marka annaga kulli Soomaalidu wayna yastaa marka aan warbixin soo dhigno hadaynu nahay warbaahinta SMC qabiilka ma wado waxay noo yasaan ay dhahan dad baad isku diraysaan been baad sheegaysaan macna sida jaceshiin aad warka u dhigtaan warkana sidaan anigu jecelahayna ma ahan sidaad adigu jeceshahayna ma ahan waa sida uu yahay waaye annaga marka maalmihii la soo dhaafay waxaan dhahaynay warbixinta cabsida Muqdisho ka jirta markaan ku dheeraanayay anoo macna safar ku jira cabsi weyn baa jirta Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi way cabsanayaan markaysay qaraxyo badanna waa la soo geliyay halays ilaaliyo saasaan dhahay xalayna marka habarqadii jawaab la fasaxayba hadda marka Al-Shabaab already waxay sheegteen in iyagu ka dambeeyaan haddaba ururka Al-Shabaab ma sheegan karaan mana ka dambeyn karaan haddaan loo fududeynin yacni horaan waxaan idinkugu sheegaynay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu siiyaa xabasowdo waxaa lagu siiyaa markaysa macnihii xulbe waxaa lagu siiyaa markaysa macnihii filfil mushaari ayaa loogu keenaa madaxtooyada albaabka dambe laga soo geliyaa madaxweynaha Soomaaliya ayay la kulmaan amiirada Al-Shabaab mahad salaad baa soo geliya baabuur qafilan baa lagu keenaa sidaas markaan ku adimayno af Shabaab bayna dhihi jireen been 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 war waxba la kala goostaa waa la isla shaqaystaa aniga ku sheegi maayey shan bilood isku sheegin saasoo ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab aan la dagaalamaynaa buu ku sheegay wayna isla shaqaynayeen waa ciidankooda duurka ku jira ilaahay awoodiisa darteed Soomaali marka laga reebo maantay international community-ga Mareykanka ugu horeeyo dhakab ma siiyay dhaqaalihii yacni dowladda Soomaaliya raggii ku jiray marna ganacsato sheeganayay oo Shabaabka ahaa isku heyta ahaa macnaha soo bandhigay warbaahinta caalamka sida Kenya markaysay ma soo bandhigtay marka walaalayaal run haddaan la sheegin been baa qarsoon inta warka uu noo imaanayo waxaan rabaa inaan ku sii socdo wararka haddaba beledweyne arrintan ka socotaa dad difaacanaya deegaankooda iyo dad lagu dowlay waay dadka deegaankooda difaacanaya waxa weeye dadka raba in markaysa matalaadooda iyagu ay helaan Ethiopia marka hadalkeeda socda Ethiopia waxay dhahday annagu mainland lixdan gobol iyo beledweyne ama gobolka Hiiraan shacabka jooga wayna ogol yihiin yacni heshiisay kula jireen mar hore ay la galeen waa ku sheegay dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayay u taalaa dawladdaasna ma dhisnaanayso haddii annaga macnaha aan ka baxno laakiin annaga dadkeena ma dayacayne dadkan aan la macaamilayna Ethiopia sidaasay dhahday marka meeshan waa lagu kala baxay waan idin qabsanayna iyo nama qabsanaysaan qorshuhu waa sidaas waxaan rabaa inaan markayse macnaheey u gudbo xalay ma ahana habeen hore xalay ha xalay waxaa shiray nin la yiraado Liibaan madaxweyne oo u dhashay beesha Habargidir oo cayir inuu yahay aan rajaynayo miya Sacad I don't know nin u dhashay markaysa macnaheey Xasan Jaamici oo isaguna Saleeban u dhashay talii guutada toddobaad ee hore ah wala weyn ilaa afgooye dhibaateynaysay waxaa shiray markaysa macnaheey team farabadan oo dadka ku soo dilay dhulkaana shiray shirkaasi waxaa ku weeliyay niman sheeganaya in ay digil iyo mariflal yihiin siiba kuwa hadda markaysa macnaheey daba dhilifka ah digil baan nahay dhahaya xaqa digilan raadinayna dhahaya ayaa shiray baashu way sal dheer tahay saakana waxay weerar ku qaadeen degmada afgooye suuqa xoolaha waxaa lagu dilay dad oo dumar iyo ragba isugu jira oo u dhashay digil iyo marifle maqsadkooda ama meeshay u socdaana waxaa weeye magaalada Baraawe iyo magaalada Markawaay Baraawana waxay ugu socdaan in ay markaysay ka dhisaan maamul
أي دهان وحوي معمول دي رك دي لأين الهرد يقو معمول دي لأه إيو معمول كبير دبا مرفلاء استقال عيا سور كاسي إلى يددك تسان شقدنا وحاوطي إذا ماذا ددكان إيضو توتات دولة دل استعمال عيو سيدا هاد هيران شاعتك الدولة دل إيسوغاك الدولة دل لوغو قراعي فينت معني كواترو أفر إلا باعتن لوغو قراعي أوكالي marka waxaan rabaa inaan ku sheego dad waxa jira awl hawiye la dagaalamay hawiyaha ku soo duulay deegaankaasi oo ay damceen kuwa daba dhilifka inay soo jiidaan oo idaacada ay keenan waxa kamid ah ninka la yiraahdo Cabdiqani oo boolimoog loo yaqaan in badan dagaalamay Cabdiqani laakiin wuu diiday wuxuu yiri anoo shalay isbaarada dadka dhulka dhigtay aan la dagaalamay today inaan markaysa macnay media ka soo muuqdo aan lafta gareen aan baareeyo ma iga sugeysaan من رجل النقضي ماذا أنا وإسكت ديدي وحانا شقذا سوضا نمن ما كي سمعني اللي جو شقيسته لعكتنا وحافن جرينا يا شريف حسن شيخ آدم نمي دهان وحنو شيء يا عاوة لفت جرين يدتك دقلي مريفلها شريف حسن شيخ آدم واضي سيسان لكن ما يسمو دجمو والبا وكيل با أجوجة برا وضع هبدا المعني أي أسعدان قدومي هراء أجوجة أو وكيل المعيش اللي قاضي مركا معني تا يدنا أجادة أرنتو وحوي رول بلارسي يقبض شدق الإمير فلا إن لقبض دواي ما نقوم ملاين كرو إن لقبض كرو لكن ضدك معني دق الإمير فلا شيء جنية ضدك الصور كعية وجيده ذا أي إسكو وسقينا يعني وحنا عضينا يا تو كذا هدي كل سجال بقول سجاشن يشنتي تضوي طبعاً سبتمبر هوي أود وقبض دق الإمير فلا ملاحين oo wuxuu ku socday awooda digli marifle boqolkiiba 90 ciidanka socday dawladnimo inta lagu qalday salbalaar digli marifle ahaayeen 90% boqolkiiba 10 ka soo horjeesatay tii lagu dhigayna waa la ogaa dadkii markaas salbalaar la jiray waa la iska cafiyay hadaba tookadan tii shalay maahan shalay ma jirin markayse media hadda sida halka guri ah sida ii jeedid ana aan kugu jeedo ma ahayn معني والسكوه سلو منجري مركي الدنبانة حاوية قفك مركو الدنبي دادكي سيكالا او حسوقه هدي اي جبان قريو دا اسكا امانجرين توكادان لا اسنافي ماي كلبا لا اسكو قرايا فر كلعك ايا لا اسكو قرايا ننكي عدوغا صوهر كعديغا ندان مركا او قدن بيسا وهبال ديقلي مريفلي انو اتكانا ديقلي مريفلي هوية أردن أو سواحد قدامة على الدولة دي سومان تكا أدقيا أنا هذا رون تكون شيء جاي حمر وكجاء أدقيا هاي قبل الله معني ودقين هاي دقل إمرفلو كجاء أدقيا هاي دقل إمرفلو ضد ما أنت ما الله صاري كرماهن وحن لا يا هاي وجيدي إني هكو عيبو بنا أرن كان فيلن كان فيلن شقين دون ماهن ضدك دقل إمرفلها معني أرد شيء معني جكوين كارسي كجرة هوشان فراح كلبها أديك يدني إلي كجر تأيي دكيني قدر كاسوا كجد بينا وعن رادين دونا ورك SYL بين رادين دونا هدي إلهي وكر على نقطة SYL أيان رادين دونا لكن SYL إنت أنا إنجلين ما أركي سام وحربك